asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. waa sheeko xiiso badan oo dhex martay sargaal ka tirsanaa sirdoonkii soomaaliya iyo sidoo kale sirdoonka muusaad ee maamulka israa'iil. sheekadan waxaad ka ogaan kartaa tayadii iyo awooddii ay lahaayeen hay-adihii sirdoonka ee soomaaliya, maadaama dadka igu xidhan ee aad ay u daneeyaan arrimaha sirdoonka. sidaas daraaddeed ayaan baaritaanno iyo warbixinno badan aan iskugu shuqliyaa inaad ka heshaan ama aad ka ogaataan arrimaha sirdoonka. haddii aan kaftamana dad badan ayaa arrimaha sirdoonka wax iga weydiiya, kuwaas oo qaarkood xitaa aniga i tuhma. laakiin kuliyaddeydii jaamacadda ee aan ku dhameeyey bachelarka ayaa waxay ahayd kuliyadda humanitiga, gaar ahaana social scienceska. taas ayaa waxay igu dhalinaysaa in dadkayga soomaaliyeed ay ogaadaan wax badan oo caalamka ah. sheekadan waxaa qoray xiirane oo ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka soomaaliya sannadihii ilaa 1991, waxaana ay ahayd mid xiiso badan. waxaana ka sheekaynaya master xiirane. hay-adda USAID ee dalka Maraykanka oo sanadkii 1976 lacag dhan $29 milyan oo dollar ku bixisay mashruuc waraabineed oo loo sameynayay dalka Itoobiya, iyadoo arrintaasi looga gol lahaa in lagu curyaamiyo laguna oomiyo Soomaalida beeraleyda ah. bishii Janaayo ee sanadkii 1976 ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay waxa uu shiriyey xubnihii golaha sare ee kacaanka, waxaana laga xaajoonayay waraaqad ama xaashi sir ahayd oo laga soo dusiyey xafiiska laanta beeraha adduunka ee FAO ee fadhigeedu uu yahay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. warqadda waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanka ay doonayso inay biyaha ay ka jirto beeraleyda Soomaaliyeed ee ka cabab webiga Shabeelle, iyada oo la adeegsanayo mashruuc waraabineed oo loo sameynayo dalka Itoobiya. hay-adda horumarinta caalamiga ah ee loo yaqaano USAID ee dalka Maraykanka ayaa ku yaboohday lacag gaaraysa $29 milyan oo dollar, waxaana Washington ay ugu talagashay in lagu oomiyo Soomaalida beeraleyda ah, iyadoo mashruucaasi ay fulin lahayd shirkad Israa'iil laga leeyahay. muddo 9 bilood ah ayaana la karinayay qorshaha laga yeelayo mashruucaasi ay doonayso Washington inay ku gumaado wax soo saarka Soomaalida iyadoo adeegsanaysa xeeldheerayaal Yahuud ah. dhammaadkii bishii 9aad ee sanadkii 1976 ayaa la iiga yeeray xafiiskii madaxweyne Siyaad Barre. waxay ahayd shaqo dibadeed tii iigu adkeed ee la ii diro, iyada oo ay jirtay inuu ahaa sanadkii iigu horreeyey ee aan soo mooganaa dugsigii ku yaalay magaalada Moscow ee barashada xeeladaha ilaalinta qarankii dalkii Soofiyeed ee Ruushka, waana sanadkii koowaad ee aan si rasmi ah uga howl bilaabo sirdoonkii Soomaaliya ee NSS-ta loo yaqiinay. qorshe dhammaystiran ayaa gacanta la ii geliyey, waxaana u dhoofay magaalada Lagos ee dalka Nigeria oo ka mid ahayd marinadii iyo jidadkii shaarbadalashada ee NSS-t Soomaaliya ama sirdoonkii Soomaaliya. kadibna magaalada Budapest ee dalka Hungary, halkaas ayaan ka aaday ama aan ka tegay ama aan ka sii gaaray magaalada Tel Aviv oo caasimad u ahayd Israa'iil. markii iigu horreysay waxaan fiidkii diyaaraddii aan la socday ay cagadhigatay dhabaha diyaaradaha ee Ben Gurion la yiraahdo. waxaan habeenkii aan u hoday hotel aanan haatan magaciisa aan xasuusan. aroortii ayaan doontay guri aan ka shaqo tago, waxaana guri ka kooban jiif, jiko iyo fadhi isku qoofilan aan ka helay oo aan ka kireysay dhismaha 37aad ee jidka ama waddada la yidhaahdo Yuushac bin Nuun ee magaalada Tel Aviv. 3 cisho ayaanan intaanan fiidkii baxo aan soo iibsanaya dhowr dhallo oo qamri ah, kadibna intaan suuliga ama musqusha ku qubo ama ku daadiyo ayaan dabadeed miiska saartaa wax kabasho dhan oo haraa ah aniga oo iska dhigaya nin qamriga caba. waxaan sidaasi u yeelayay haddiiba ay dhacday inay soo galaan qolkayga sirdoonka Israa'iil inay ii arkaan nin iska tumanaya oo qamriyo cab ah. waxaan maareeyay in aan la xiriiro shirkaddii qaadatay qandaraaskii oo la yidhaahdo Netavim, anigoo iska dhigaya nin ganacsado taajir ah oo ka yimid dalka Argentiin. waxaan ula tegay tusmada dhulbeereed baaxad leh oo ku yaala gobolka lagu magacaabo La Pampas oo 790 kilomitir u jira xarunta ama caasimada dalkaasi ee Buenos Aires. dhulkaas oo aan sheegay inaan leeyahay ahayna taajir doonaya in loo sameeyo waraab casri ah. dabadeedna iyaga oo isoo dhoweynaya ayaa la iska kaayo baray ninkii injineerka biyogelinta ka samayn doona dalka Itoobiya. waxaana maalin walba aan telefoonka aan kula xiriiraa sargaal ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya ee NSS-ta oo taliska sare ee sirdoonka Soomaaliyeed u fariisanaya magaalada San Luis oo aanan ka fogeyn beerteeda gobolka ay ku taalla ee Argentiin. waxaana ka dhigaya ninkaas sida inuu yahay sargaal beerteeda qaabilsan. markii aan 12 maalmood wada hadal kula jiray shirkadda ayaan waxaan dhaliyay 3 gool iyaga oo xogo sirdoon oo muhiim ah ay dalkaygii hooyo ee Soomaaliya aan u soo helay,
aniga oo maagan ama doonaya in aan laba kale aan ku daro ayuu ii sheegay sargaalkii Soomaaliyeed ee San Luis joogay in beertii uu cayayaan galay ayna halis ku jirto haddii aan si dhaqso ah loo daaweyn inaan la iga maarmayninna waa uu ii sheegay. dabcan hadalkaasi wuxuu ahaa inay dhici karta in la iga shakiyey markaana inay tahay in aan durbo dhoofo. sidii ayaana yeelay jidkii dheeraa ee hoyashada ayaan u soo biyo dhaansaday anigoo aan ka xumeyn inay laba xog ay ii dhinneed safarkii iigu adkaa shaqada iguna halista badneed iyo waxay ahayd socdaalkii iigu horreeyey wuxuuse ahaa marinka 9 socdaal oo aan ku tegay gadaashii wuxuuna ahaa bilowgii socdaal dheer oo nafo badan galaaftay. xurriyaddu waa ubax haddaan laga dhowrin cayayaanka ayaa daldalool u yeela haddaanan dhiig badan loo daadinna guriga nabad lagama dareemo hadduusan jecel dhaba jirin. waan ka xumahay inaana sii helin xogta oo dhammaystiran taasoo ku aadanayd in warbixinta uu soo helay lagu badbaadiyey waraabkii Itoobiya ay doonaysay in loo sameeyo islamarkaana lagu curyaaminayay biyaha webiga Shabeelle. laakiin nuxurka sheekada ayaa waxa ay tahay tabaha ay adeegsanayaan marka hay-adaha sirdoonka ay doonayaan inay xog iyo xuraan dheer ay ka helaan dal shisheeye. waxaa kaloo nuxurka warbixinta ay tahay in muhiimadda la siinayo dalka loo adeegayo. waxaan filayaa inaad ugu yaraan aad iftiin kooban aad ka heshay taasoo ku aadan tabaha sirdoonka ay adeegsadaan iyo sidoo kale awooddii ay lahaayeen hay-adihii sirdoonka ee Soomaaliya.